dalalka ay fuliyaan dowladaha ayaa baaritaan waxay ku soo saareen in Soomaaliya ay kaalinta ugu hore ee ka jirto dowladaha inta badan fuliyo ee dalalka ee toogashada iyadoo aan ognahay in Sidi Cali iyo dad kale oo fara badan oo qoslay ee kooxdiisa ay balansan yihiin oo weliba dil toogashada ku xukumay yihiin hadda barnaamijkan waxaan soo qaadan doonaa dowladda maalin u dambeeyay maadaama ay waday xarig loo geysanayay ee salaadinta dhalinyarada cid kasta oo kiiskaas ka hadasho maxay ka faa'iiday dowladda xariga ay u geysanayso dhalinyarada iyo weliba qof kasta oo kiiskaas ka hadlo qodobkaas waan faaqidi doonaa iyo qodobka kale ee ku aadan iyadana ee hay'addaasi hadalka ay soo saartay ee ku aadan in Soomaaliya ay kaalinta ugu horeysa kaga jirtaba barnaamijkan isaga ah ee ku aadan in dowladaha dalalka fuliyaba ay ugu horeysaba haddayba ku jirin bakaalmaha ugu horeeyaba shiina ku soo dhawayn doonaa saaxiibkay waxaan faraqayn doonaa qodobkan ee hay'adda soo saartay iyo weliba kiiskii Sidi Cali meesha hadda uu maray dhana waa mahadsan tahay aan ku bilowno Amnesty International report wadamada dalalka fuliya saan wada ognahay dunidu laba qaybood ayay u qaybsan tahay oo wadamana waxay fuliyaan dilal oo ay dilaan dadkii ku eedaysnaa ama dambiyada gala dilkaas oo qaarna toogasho daldalaad ama irbad lagu dhufto saddexdaasba waa dilalka waa loo fuliyaa ama qaababka ay u dhacaan wadamada qaarkoodna wax dil la yidhaahdo kamaba jirtee xabsidayn wax ka weydaarsan oo lagu xukumo ma laha sida Amnesty International hadda ay soo saartay wadamada ugu horeeya Soomaaliya ayaa ku jirta tusaale ahaan marka aan fiirino wadamada Soomaaliya kaalinta afraad oo kale ku jirta wadanka kaalinta shanaad Mareykanka ku jira kaalmaha ka horeeya Iran, Saudi Arabia, Shiinaha iyo wadamo kale oo bariga dhexe iyaguna ku jira dhammaan wadamadan dilalka ay geystaan ama dilalka la xiriira dadka dambiyada geystay marka aan fiirino hay'adda xuquuqul insaanku sanad walba reportka ay ka soo saarto mar walba waxay ka digtaa dilalka noocan inay dhacaan ama baa la daayay dilalkaas oo aysan dilan dhicin bay ka digtaa hay'addu dowladuhuna kama yeelaan oo iyaguna qorshayaal bay ka leeyihiin hadda tusaale ahaan Iran oo kale waa daldalaad kurka la isu dheereeya Mareykan oo kale tirbada la isku dhufanaya Saudi Carabiya oo kale waa la isdilaya oo baangad iyo wax lamid ah lagu dhufanaya wadamadii haddana dilkiisaas uga Soomaaliya oo aan ka hadlayno waxaan ognahay tiirka la soo saajiyo xabad baa qofkii lagu afuufaya halkaas marka aan fiirino 2023kii dowladda Soomaaliya dilalka ay fulisay waxa ay u badan yihiin sanadihii la soo dhaafay marka la fiiriyo si aan horay loo arag sida ay hay'addu sheegtay sababtana waxaa keentay dambiyada ka dhacaya aad u badan Soomaaliya oo ciidamada militariga saraakiil ama dhalinyaro ka tirsan oo dhib geysatay kuwa kaysas kale geysatay geysanayay Xasan Sheekh Maxamuudna waxa aad moodaa inuu wax jixin jahay yareynina uu hore qarinka ugu sii wada dugay kadibna dhammaan dadkaas dilka lagu ogeeyay waxaan ognahay deegaano kale oo ay hadda hor laba oo aan kulkii hore Muqdisho meelaha ka jiray dilalka ka dhaceen hadda waxaan arkaynay Galgaduud oo kale ama gobolka Mudug ama Gal Mudug oo dhan baan dhahnay dhacdooyin xanxanun badan oo ka dhacay oo cadaad ay ka mid tahay dilal saaso kale oo ka dhacay caawudwa waxaa ka mid ah gaal kacay oo dilal saaso kale oo fara badan oo magacyo kala duwan lahaa oo kuwa ugu badnaa kuwa lagu yeedhay Al-Shabaab ay ahaayeen ay ka dhacayeen SSC khaatimo ayaa iyaguna sidaasi la mid ah waayay dilal noocaas ah geysanayay hay'addu marka waxay tiri oo ay sheegtay Soomaaliya dhibaatooyinka la xiriira dilalku ama dadka dilalka lagu fulinaya inay soo bateen loona baahan yahay dawladdu inay la timaado xal ka bedelan midka dilalka wax ka bedelan oo xal ahana kama jira Soomaaliya oo aan ahayn in qofkii tirka la soo istaajiyo oo lagu fuliyo waxay ku soo aadaysaa marka reportkan ay soo saartay hay'addu iyada oo Soomaaliya ay jiraan dad ku dhawaad 100 qof oo hadda xukuman oo dhamaantood dil sugaya dadkaas waxaa ka mid ah dad aan waxba galabsanin dilay oo siyaabo kala duwan ku dilay gobolka Shabeellada dhexe oo kaleeto Shabeellada hoose oo kaleeto dad fara badan Koonfur Galbeed bay dhabo dad baa ku xiran iyaguna noocaas oo kaleeto ah magaalada Kismaayo dilal sugayaal fara badan baa iyagana ku xiran magaalada Muqdisho sidaasi la mid ah dadka ugu badan baa ku xiran oo meelaha ay ku xiran yihiin ka mid tahay Jawhar sidoo kaleeto dad fara badan baa ku xiran oo dilal sugayaal ah
sida si la mid ah waxa deegaanada Puntland dad badan oo diril sugayaal ayagana ku xiran oo waliba qaar kood lagu eedeynayo inay shabaab yihiin halka marka aad fiirso marka magaalada Muqdisho iyo warkeeda haba sheeginba dadka inta hadda ay dhagaha Soomaalidu sida goonida u barteen oo Sayid Cali iyo Qoslay iyo dad kale oo la mid ka mid yihiin ba dadku yaqaanaan laakiin iyadana dad aad u fara badan oo boqor ku dhawaa halkaan oo ugu xiran xukun sugayaal ah ama in lagu fuliyo xukunkoodii ah oo madaxweynaha saxiixi saqaar xitaa la saxiixay ba jira oo la rabo tirkii la soo joojiyo oo wali la soo joojin saas ay tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ka wadaa gobolada dalka ee kiisas kala duwan oo iyaga laftooda xukunadoodu la filayeen in la mid noqdaan kuwa hadda xukunka sugaya ama in lagu fuliyo qorshihii ay dawladdu ku oogtay ama ku xukuntay ee dilalka ahaa ee tusaale ahaan marka dadku waxa laga yaabaa inay isweydiyaan qof kiiska noocaas oo kale taa ama kiis dil geysto oo ku eedaysan inuu qof dilay Sayid Cali oo kale Qoslay oo kale iyo dadka kale ee la midka ah oo waliba markii horeeto ninkani askari buu ahaa taliye dhan oo sadhigaystay waa Qoslay oo kale markaan fiirino Sayid Calina xaaskiisi nin gubey buu ahaa dilalka noocaas oo kale taa markii cadaalad inaga diiniyan halkaan u fiirino oo walaalku dilka saasa xayaatun tii aan aadno hay'adda Amnesty International ay xuquuq ka hadlayso waa wax aad u kala fog weey waxa Soomaali maanta ka jira dilkan bareerka ah ee iska dilaya dadka ee macna darada ah iyo waxa Amnesty ka hadlaysan waa wax aad u kala fog weey marka Amnesty waxa uu muujiyay in xaaladda Soomaali ka warqabin iyo waxa Soomaali ku jirto wadamada maamuladu ka jiraan hadda Iran oo kale to dadka la dilay ugu badan waa dad maandooriye Soomaali la yiri sida hay'adda reportka ku sheegtay Saudi Arabia oo kale to dadka la dilay ugu badan waa dad dambiyo oo dhac iyo wax la xiriira boqortooyada wax ka sheegisteeda iyo xad gudub diimeed iyo waxaaba kale to la mid ah waay Shiinaha oo kale to dadka la dilay loo haysto dilalka waa dad dawladda xageeda dambiye ka gala xukuumadda iyo xigaas waa ka horimaaday way Mareykanka laftiisa dadka la dilay oo kale to wax dilal ama dad ay dileen loo haysto kuma jiraan waa dad umuro kale tiyagana loo dilay wax marka loo soo feeriso xaaladda Soomaaliya ka jirta halka kale ay leedahay waa mid ay maanta dawladda iyo maamuladu wadaan ay ah qofkii qof dila in tiirka la soo istaajiyay maxkamadaha iyo wadooyinka saxda cadaaladda la mariyo inuu tiirka soo istaago marka hay'addu waxaad moodaa reportkan Soomaaliya kulkii dhinacan ka fiirinay naga lafteen waan qirinayo 2000 iyo markaan fiirino 2020kii 2000 iyo 2020kii 2000 iyo 2020kii 19kii 18kii 17kii dawladdu waxa ay farmaajay tan koor reesintii joogtay oo kala dilal ku yaraayeen halka markaad ka fiiriso waa garan kartaa in laftaadu inay reportka dawladda ee hay'adda Amnesty International inuu wax ka run yahay oo ay jiri karaan kiisas intii hore ka badan amaba kuwii hore ka badan marka Sayid Cali marka kiiskan asna qayb ka soo galiya oo dadka Sayid Cali oo saraka dadka lagu raatin afar lagu soo dareeyo reportka lagu soo dareeyo doona sida filashadu ay tahay waxa kale to jirta Sayid Cali dilkiisa ama arinta xukunkiisa oo kale to marka aan fiirino dawladda federaalka ee Soomaaliya kiiskaas waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah kiisaska ay dawladdu ugu daacadnimada fashay ama ay ugu daacadsanayd marka la fiiriyo dhaqaalaha ay ku bixiyeen sidii cadaaladu raadinta inkasta oo qoyska Sayid Cali ay dhahayn dawladdu ma soo qabanin anaga wiilka soo qabanay haddana sidaas ay tahay hay'adda sirdoonka qaranka gacanta ku haysa ma sawirkii ugu horeeyay laga soo qaaday Sayid Cali ila maanta dawladda gacanta ku hayso saldhiga dhexe ayuu ku jira waana dil suga weeye hadii aysan wax isbedela keenin cabashada ay sheegeen ay qaadan doonaan oo iyadana ilaa iyo haddaan cadeyn meesha ay cabashadaas noocaas u qaadan doonaan halka marka aad fiiriso marka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee qorshahan iyada lafteedu fadhiixad iyo ceeb ay iskaga fogaaneysay ummada Soomaaliyeed qaabkii ay ugu jirtay bay isuga fogaaneysay dadkii ka hadlay oo kiiska ka hadlay baa waxaan ognahay dawladdu talaabooyinka ay ka qaaday iyo xabsiga ay u taxawday iyadana edeb fiican baa laga helay oo xitaa ilaamaha amniga magaalada Muqdisho oo lagu eedeynayo inay shaqooyin badan qabanin oo haday wax qabtaan may qaraxyada iyo wixii ka qabtaan waa iyadana shaqo u soo baxday macallimaha waliba ninka gobolka Banaadir haysta shaqo badan oo aad loogu amaanay oo dad kala duwan oo culimada ama siyaasiyiin ama waxgarad kale ama bulshooyinka ururada bulshada rayidka aad baa loogu amaanaya halka marka aan fiirino marka Sayid Cali isaguna 2024kii Amnesty International waxay ka dhahday waan sugi doonaa waxaan la filayaa oo filashadu ay tahay kiiskan inuu gabagabo yahay waqtiga dilka ayaana sugi doonaa.